dib u dhiska iyo dayactirka taalooyinka xaawataako sol dhagaxtuur sayidkii iyo axmed gurey waxaa lagu hirgeliyey barnaamijka isxilqaan ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo maanta xariga ka jiray taalooyinkaas oo dadka soomaaliyeed ugu fadhiyey micno weyn kana turjumaya taariikhda iyo halgankii loo soo maray dalka halkani waa taallada sayid maxamed cabdulla xasan oo la dhisay sannadkii 1947-kii isgooyska ay ku taallo waxaa loogu magacdaray sayidka oo bidaamiyey ilayskii xornimadoonka dalkeenna kadib markii uu unkay cududii daraawiishta ee halgamayaasha soomaaliyeed ay ku wajaheen gumaysii ingiriiska madaxweyne farmaajo oo warbaahinta kula hadlay taallada sol waxa uu sheegay in cid waliba oo door ku lahayd halgankii dalka ay mudan yihiin in la qiimeeyo ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa ay ahaayeen runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh astaantana dalka uu ah dal walba wuxuu leeyahay astaan wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hiiro ha yidhaahdaan oo dhinac walba ah runtii annagu hiirooyadeenna waa badan yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinkaan u samaynay kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada wax badan u geysta oo wanaaga dalkan runtii waxaan aragnaa sababta aan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu bidaamiyey in qaranimadu ay tahay wax aan la gaari karin dowladda soomaaliyana ay waqti ku bixinayso soo celinta saameyntii soomaaliya ay ku lahayd caalamka intaas aan qaranimada aan haysanay qaranimadeenna ay xoog lahayd midnimadeenna ay xoog lahayd dadkeenna waddaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii waxaan gaarnay meel annagu aan afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siinno kuwa naga hooseeya kuwa raadinaya inay xorriyadooda helaan oo aan tababarro u samayno aan dhaqaalo ku siinno si ay xorriyadooda u helaan kuwa ishaysta oo dagaalada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno ciidan dhex geenno heshiisna ka dhex samayno intaasna waxaan ku helnay waxa weeye meesha aan ka taagnayn afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka meeshaas weye meeshaan u socono marka dowladdan waxay u socotaa intaasay u socotaa waxay ka hadlaysa waxa weeye in qaranimadii la xoojiyo in lagu dhiso qaranimada waddaniyad lagu dhiso midnimadii la soo celiyo dhallinyarada ayuu la dardaarmay madaxweynuhu waxaana uu muujiyey in dowladdu ay garab taagan tahay dhallinyarada marka waxa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn laakiin waa idinka waddanaysanaayeen aan odhan karaa ama maybe waa idinka dhiiranaayeen laakiin idinkama aqoon badnayn waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd foormulahaas aan sheegay maantana annagu haddaan nahay dowladdii waa ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada cid walba muwaadin waa ku dhiirigelinaynaa waan ku faanaynaa taariikhdeennii hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay dib u dhiska taalooyinkan iyo goobaha kale ee taariikhiga ah waxay muujinaysaa baraaruga dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ee ku aadan ilaalinta iyo dib u soo noolaynta sooyaalka ummadda soomaaliyeed muxyiddiin macalin cabdulla warbaahinta qaranka taallada sol